وكيلك شركه الديارده هيدا ايرلاين ابراهيم احمد جامع ابراهيم شوله ونور السيجار علي الليسي انه وحوغه ويدينو ارمها حشاشته هر سوماليلان ايلا فيليو ان اي يمادان دلكن بوقتويده سعودي عربيه سي او غتان واجبات كدينيه حجك ابراهيم احمد ابراهيم شوله او ريسيجار اسي تلفزيون قرنك جمهوريه سوماليلان ايا وحو كورمي ارمها حشكا يو وقت يدا اي حشاشت هر سوماليلان ايمان دونان دلكن بوقتويده سعودي عربيه شغي ان اي سنينت سو سوتو اي ستو سو او بلاد دونان دوليماديدي حشكا دلكا جمهوريه سوماليلان ان ادي ابو محسن تاسيد ونكسلد نوغو سو دوويساي ان ابراهيم حدان وخ كا ويدينو ان sidebaad ugu diyaar garowdeen sanadkan xushaashta maadaama ay taagan tahay waqtigi xashka ee diyaar garowga xushaashta hadii ay goorale wax iska qaadi weeyaan oo tartiibadkooda wax iska dhaweeyaan xushaashta Soomaalida ama Soomaaliya ama xidhiidh aan ama konferensi Soomaaliya ba ka yimaadaan markay yimaadaan jidda waxa hadii goorale markii hore uu lahaan jiray ikhtiyaar ama in madina qabtaan ama in maka qabtaan sanadkan way ka duwan tahay awaamirta cusub ee wasaaradda xajka Saudiya ka soo baxday xujaajtu markay yimaadaan airportka ilaa bisha xabalida 15-keeda waa oktoobar 1-keeda ama 2-keeda la maleynayaa inta ka horeysa duwan carabiya oo dhan xujaajtooda lama ogola makayna soo galaan dibadda qasab waxay tahay ilaa maalinta inta ka horeysa xujaajtooda inaan madina u dirno madina markay ugu yigaan saddex xushaamaaf xusho qaarba in joogaana waxay u soo dhoofaan maka makana faraajiqdii iyo guryihii loogu talagalay waa diyaar shaqaalina waa ku diyaar saasa diyaar lagu yahay haddaan ku weydiino sanadkan iyo sanadkii hore maxaa ay xushaashtu kaga duwan tahay sanadadii hore nidaamka aad sanadkan ugu talagasheen shirkadda daala ahaan macaamiishiina doonaysa inay ku soo xashido ama ku soo safarto shirkadda daala maxaa ka mid ah bal warbixin laga sii waxaan u maleynayaa wax badan oo farcaha u dhexeeya ma jiraan waxa ugu weyn ee dadku eegaan xushaashtuna ay eegtaan markay yimaadaan waxa weeyaan hoteelada Maka iyo Madiina ay ku degayaan hoteelada kuwii horena waa jiraan qaar ka sii wanaagsanayn oo kalena waa ku soo kordheen labada siyoodba siyaasad iyo lagu yahay shaqaaluhuna aad iyo aad shaqaalaha looga ballamayn xushaashta soo dhaweeyaan oo daryeelaan oo arrimahooda iyo sariirahooda iyo alaabtooda daryeelaana waa loogu diyaar weyn waa tahay waxaan jeclahay dufcadii ugu horeysay ayaad keenteen dufcadda ugu horeysay xushaashta soomaalida xagee bay kasoo xashtay ma waxay ka timid soomaaliland iyo soomaaliya mise waxay ka timid xushaashta ilaa hadda yimi soomaalidu waxay ka yimaadeen soomaaliya waxaana kasoo dhafeen muqdisho shalay mooyaane darhaad bay yimaadeen kuwii qaar kalena maanta imanayaan soomaaliland safseenay maadaan baahayd dubbay u dhaceen ilaa isiintaan u malaynayaa iyagoo fiisooyinkii weli aan la helin oo dhilay ugu dambeyntii ibraahim waxaa tahay wakiilka shirkadda daalo ee dalkan boqortooyada sacuudi carabiya macaamiisha shirkadda daalo ee daafaha dunida kaa daawanayo maxaad sanadkan ugu ballan qaadaysaa inaad u fulin doontaan marka ay yimaadaan dalkan boqortooyada sacuudi carabiya ay ku guda jiraan gudashada waajibaadka diiniga ee xajka waxay u kala qaybsan yihiin dadka wadanka imanaya xushaasha imanaya dad daala airlinesa soo qaado ama soomaaliya ka soo qaado ama soomaaliland ha ka soo qaado iyo dad kale oo soomaaliyeed oo meelo kale oo adduunyada ka imanaya mar walba qof soomaaliyeed oo meesha yimaadaba wixii musaacade aan usoo siin karno ee aan usoo siin karno aan u hedin karno waan u hedinaa ama xushaag ha noqoto ama tilmaan ha noqoto ama qaar rumay ha noqoto qaar walba waan u caawinaa kuwa aan soo qaaday aan kuwa mas-uulka sida gaarka u nahayna waxaan ka mas-uulnahay guryahoodii iyo transportkoodii transportku waa kala jaad marka ay tagayaan xarabka ay tagayaan salaada ay tagayaan maka la yimaado oo kale waxaa shirkadaha u diyaar gareeya iyo laba shirkado arrimaha ku shuraakan yihiin marka ay madiina qabanayaan ama ay qabanayaan mashaacir xajka ay qabanayaan ama ay jido ka dhoofayaan basaska waxaa leh oo basaska u diyaar gareysa dowladda sacuudiga ama qoladay dhahdo niqaab sayaarad waa shirkada dowladda sacuudiga ay ka mas-uul tahay oo qasaskii waxaa soo shaqo ku leh
أديات بضمة سنتهاي إن داودي الكاسوح وهو وكيل كشركة عالمية ديارضها دالا إيرلاين دل كم بقرتوه ده سعود عربية إبراهيم شامع أحمد إبراهيم شود ورئيس جارسية تلفيش كقرن كتمريد ده سومالي لان حرونتي سمجال ده شدة عبد الرساق ساق دعالي تلفيش كقرن كتمريد ده سومالي لان شدة سعود عربية